madaxweynaha soomaaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa xafiis madaxweyne u fidiyey afariyo toban maxbuus oo dhowaan soomaaliland kusoo qabatay dagaaladii u dhexeeyey soomaaliland iyo puntland ee ka dhacay deegaana ka tirsan gobollada sanaag iyo sidoo kale sool waxaana warfidyanka sidaa u sheegay hafayeenka madaxtooyada soomaaliland maxamuud warsame jaamac kow cabdinaasir cismaan cali cabdinuur maxamed cabdule maxamed siciid yuusuf cali faarax aadan maxamed cabdi caynab cabdixaafid cabdulaahi xalane xuseen siciid warsame cabdinaasir maxamed nuur maxamed abshir aadan ibraahim xasan salaad axmed maxamed axmed siciid ducaale cali mahad nuur cali faarax maxamed cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland wuxuu ku maanta uu ku saamaxay wareegta madaxweyne madaxweynuhu markuu arkay dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland qodobka sagaashanaad fakradiisa shanaad markuu arkay qoraalka xeereelyaha guud ee ciidamada qaranka ee ku taariikhaysan 26-ka bisha shanaad 2019 markuu tixgeliyey nabadgelyada guud ee gobolka geeska afrika iyo bisha barakaysan ee rabadaan markuu la tashaday cidda ay qusayso wuxuu go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta uu saamaxaad u fidiyo maxaabiista dagaal ee maamul goboleedka soomaaliya ee puntland ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland kusoo qabteen dagaalkii tugarraq kuwaasoo ay magacyadoodu kala ahaayeen kuwaan idiin xaadiray tiradooduna ay dhammayd 14 maxbuus tallaabadaasi waxay muujinaysaa soomaaliland inay mudnaan weyn siinayso amniga iyo nabadda xukuumadda soomaaliland waxaa ka go'an ahmiyadda weyn ay nabadgelyadu leedahay taasoo beesha caalamka iyo madaqada geeska afrika u caddaynaysa inay soomaaliland diyaar u tahay xoojinta nabadda haddaba soomaaliland waxay u aragtaa shaqaaqooyinka maamul goboleedka soomaaliya ee puntland uu ku wado dowladda soomaaliland inuu hurinayo maamulka farmaajo waxaynu ognahay dabka ka holcaya kismaayo galmudug hirshabeelle puntland iyo muqdisho inuu yahay colaadii cadaawad uu dabada ka riixayo maamulka farmaajo sidaa daraaddeedna jamhuuriyadda soomaaliland xad waxay la leedahay oo keliya maamul goboleedka puntland ee soomaaliya haddaba wixii khilaaf ka dhaca xadka waxay soomaaliland diyaar u tahay in lagu xalliyo nabad iyo is-afgarad buuxa lagana fogaado dhibaatada laga soo maleegayo maamulka farmaajo ugu dambayn xukuumadda soomaaliland iyadoo danaynaysa nabad ku noolaanshaha iyo deris wanaagga waxay soo jeedinaysaa in duruufaha adag ee ku gadaaman madaqada geeska afrika ee leh dhaqaale xumada fakhriga abaaraha iyo adeegii asaasiga ah hoos u dhacay layska kaashado lagana waantoobo dagaallo iyo colaado hor leh oo dib loogu celiyo guud ahaan madaqada geeska afrika aad iyo aad baad u mahadsantahay afhayeenka oo telefishinka somali cable uu wax ka weydiiyey in dhankooda xilligan ay dalbanayaan haddii ay jiraan maxaabiis puntland ka haysa in loo soo daayo ayaa ka gaabsaday islamarkaana sidan ku jawaabay faysal waxaan kuu sheegay in soomaaliland ay maxaabiistii puntland laga soo qabtay tukarag laga soo qabtay ay soomaaliland cafiday madaxweynuhuna isagoo dhabaynaya oo rumaynaya hadalkii uu halkaa ka jeediyey islamarkaana xaqiijinaya qiimaha ay nabadgelyadu leedahay in soomaaliland ay sii deysay maxaabiistii haysay tiradoodiina waan kuu sheegay soomaaliland waxay kale oo sheegtay hadda kuu sheegaya inay ka go'an tahay nabadgelyadu soomaaliland haddii maxaabiist laga qabtay taliyaha ciidamada qaranka wasiirka gaashaandhigga markii dagaalku socday dhammaan way idin la wadaagayeen xaaladihii iyo warbixinihii amniga iyo arrimaha ku saabsanaa laakiin maanta halkan waxaan kaaga cadaynaya in soomaaliland ay dhankeeda ka go'an tahay nabadgelyadu maxaabiistaana ay sii deysay beesha caalamka iyo madaqada geeska afrika iyo cid kastoo nabadda jecella ay makhaatiicad ka tahay faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga somali cable hargeysa